munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu dhowaan ku tagay dalka Guinea ayaa lagu qabtay magaalada Cerro Gabo waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Cerro Gabo madax dhaqameed wax garad culimaawdiin ururada haweenka iyo bulsho kale oo tiro badan waxaan ugu horeyn ba halkaas ka hadlay mayor ku xigeenka degmada Cerro Gabo Saalax Ismaaciil Abaase iyo madax dhaqameed iyo wax garad tiro badan kuwaas oo dhamaantoodba taageero mug leh u muujiyay safarkii madaxweynaha Soomaaliland iyaguna ku hambalyeeyay guulaha wax goolka oo madaxweynuhu ka keenay safarkaasi haddan hambalyeynaynaa madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi guusha arrimaha diblomaasiyadda oo ka soo hoyay dalka iyo dalal kaleba ayaynu maanta hambalyeynaynaa oo gacanta maanta ku hayay ayaynu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay hambalyo waxaanu ummadda reer Soomaaliland waa ku hambalyeynaynaa arrintaas inta taageersan isagana maanta waynu hambalyeynaa isagii waftigiisa oo guusha ay soo hooyeen waxaanu kala hambalyeynaynaa cidii waynu mahadnaqaynaa ilaah baa mahadsan kare cidii maqaamka heerka sare ku soo dhaweysana dawo mahadnaqaynaa madaxweyneheenni baa halkaa booqasho uga baxay Muuse Biixi Cabdi booqashadii waa halkaa uga baxay caalamka oo dhammi intii aan Soomaaliland raalliga ka ahayn way ka qaylisay waana ictiraafkii wiiga soo socdana inay ku dhawaaqaanba laga yaaba anu oo hambalyo halka lagu soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii tartanka uu galay Afrikada ku dhex marayo ictiraaf raadiska aad iyo aad baan ugu garab taaganahay aad iyo aad runtii waa fursad inoo soo hoyatay oo aynu ku faani karo in badan baynu ictiraafka raadinaynay wadnay wadda kasta uu maray madaxweynahana waxaynu ka hambalyeynaynaa arrimaha uu haddeer maxaa la yidhaahdaa xoogga ugu dhiiraday wado farmaajo waxaanu halkan uga dhiibaynaa qardhaas ay ku xardhan tahay khudbadii doctor Adna Aadan ee caalamka indhaheeda soo jiidatay si uu ugu dawoobo oo cuqdada Soomaaliland u haysa ay uga baxdo waxaanu ku faraxsanahay sidii reer Guinea ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonayaa bulshada reer Soomaaliland inaan xusuusiyo waxaa wiigan jira ciyaar Algeria iyo Guinea Conakry ay ciyaari doonaan waxaynu taageero u nahay Guinea Conakry oo inas taageertay inana waa taageersana minnana waa taageersana mar labaad iyo mar saddexaad ba waa taageersana tabarka hore waa hambalyeynayaa guusha uu soo hooyatay qaranka ee xukuumadda maanta joogtay kulmiye gaar ahaan uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo hooyay ee maanta ay ka keeneen socdaalkoodii hadda u dambeeyay waxaan leenahay hambalyo waa hambalyeynaynaa waxaan leenahay guul kasta oo qaranka u soo hooyatay waa garab taaganahay waa taageereynaa waana dhinac taaganahay madaxweynaha iyo xukuumadda oo ah hambalyo iyo hambalyo dalka Guinea iyo madaxweynaheena qaranka Soomaaliland iyo waftidii uu hoggaaminayay guusha uu u soo hooyay waddanka Soomaaliland waynu ku hambalyeynaynaa waxaanu leenahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hambalyo dalka Guinea waa mahadcelinaynaa maadaama ay madaxweynaheenni maqaan sare ku soo dhaweeyeen waxay inaga mudan yihiin mahadcelin iyo hambalyeyn madaxweyneheennana waa hambalyeynaynaa Muuse Biixi Cabdi oo si nabadgelyo dalkiisa ugu soo nabad noqday oo meeqaan sare lagu soo dhaweeyay dalka Guinea waxaanu ku leenahay madaxweyne ictiraafkii aad Alle kugu sugay kula sugayayo maanta gacmahaagu ku jira maadaama maqaanka aad u sareeya dalka Guinea lagaaga soo dhaweeyay haddaanu nahay dhammaan ardaydii shaqo qaran hablo iyo wiilal waxaanu aad ugu faraxsanahay oo aanu aad ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha ayagu guusha uu ka soo hooyay waddanka Guinea waxaanu leeyahay madaxweyne waxaad gaadhay heer ay madaxweynayaashii kale aanay gaadhin haddii xamar macaankii ifka iyo malab ka soo fuuro madaxweynaheediiyo haddii mudan lagu doorto inaanay muxubba kuu jiidanayn mudane noo dhaaro dhaartaan u raacinaa haa markaa waxa weeye taana way dhaaqday ha ugu walaacina madaxweynaha qaranka
قوشا وكسو هوي سفر كي وجو بحي وطن كجني سيدا ما قام كسرائها اللي وجو صور دويي شرفت كشرتي قرني ما دو كشرتي عادي عاد بان وجو هم بليننا قبل قبل دنا وحال كسر الكيسة قدام مرسى كيشا إذا ما ذكرن كسمال اللان يوم برسى بقعين كقبل كسنة إسماعيل عبد الحسن أنت نما هارين ماركتي سومالي أي كوكرا هرسنت هاي أحزابتي معارض كهيد يمحافظ كي ينك استوى مانتا همبلي أي سوت شذيني يا أحزابتي لو ممارك وسكود الرحسين هين وحي ودن كين من هور مركيسة والسكود الرحسين هاي نقول هذين ولا هاي ماركت ده قبل كم لما أنت أساسا السكود رح كلوه همبلي يا تلك جيني مدح ديسا مدح وينها جيني يو شعب كيسة لما أنتوا مقام كسرع كسلويين وفتي اللي احتراف رأنت هاي هالك مريسي يوم الحوارات تبرد السباعي لان وهو جامن هاي عاديات بارو مهد علينا رونهانتي مقام كسرع كسلويين وحنكلوا كهلا يا دل كان معمول كان حمر هو يري وحبان الاحتراف كوسنا يدل كجيني علو ده معمول وحنوارنا 7 كيلومتر سكوير لانو هاي سبب مركا علو تاس وما أعرف إنه نكو مركو تيسة دري ولا يترك لا يترك. بدأ إنه إن ولا سعرنا أما إنه إن ده سمعنا نبض نقدر حسابه هاين. هذا يكن الحين واحد دل بدن بوتجي مدحونا تبرد السماء الآن أخرى ولا جس ولا ويجي. كوا كلنا بوتجي يا وهذا يروح صعدة بقى. مركا وحن الله يا من هذا الكو كه الله الفرمات يقولي هاي وحن كقصتي حليل كانوا تري حليل تراه هي أرض. 7 كيلومتر بو حكومه وحمر قدي برخد محمود قدي بولشتي في ورك قبل كسنك.